assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena ogaal cusub. Muuqaalkeena maanta daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso la yaab leh oo xaqiiqo u dhacday. Qisadu sidaad ku soo aragteen ciwaanka waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah howlgalladii baxsad ee ugu weynaa ee laga diiwaangeliyay adduunka. Ninka fuliya ee ka dambeeyey hawshanna waa nin lagu magacaabo Dieter Dangler, oo ahaa duuliye waday mid ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee Mareykanka ee lagu weeraray dagaalkii Fiitnaam. Arrinkan ayuuna ku galay taariikhda oo loo aqoonsaday ninkan, wuxuuna awooday inuu baxsado kadib muddo 6 bilood ahayd oo lagu jirdilayay laguna ciqaabayay gudaha dalka Fiitnaam. Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa qisada ninkan iyo sida uga soo baxsaday halkaas ee uu u fuliyay hawshaas baxsad. Dieter Dangler wuxuu ka dhashay qoys aad u faqiira oo ku noolaa dalka Jarmalka muddadii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Sida lagu yaqaanana, dagaalkaas dhexdiisa wax lagu dhex adeegsaday diyaarado badan, sidaa darteedna Dangler ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa mid ku riyooday inuu kaxeeyo diyaaradaha. Laakiin xaalka qoyska Dangler waxay ahayd mid aad u hooseysa oo aad u faqriya, oo aanay awood u lahayn inay bixiyaan oo ay kafaalo qaadaan wixii ku bixi lahaa waxbarashadiisa. Laakiin Dangler ismuu dhiibin, wuxuuna go'aansaday inuu u shaqeeyo naftiisa iyo qoyskiisa. Maalin maalmaha ka midana wuxuu ka arkay Dangler warbaahinta Mareykanka oo ka dalbanaya waddamada kale duuliyaal diyaaradeed oo kala qayb qaata dagaalada. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu u safro dalka Mareykanka si uu uga faa'iidaysto fursaddaas. Wuxuuna qaatay xoogaa lacaga, wuxuuna soo raacay doon, kadibna wuxuu dhaqaajiyay dhanka dalka Mareykanka. Markii uu gaadhay dalka Mareykankana wuxuu ahaa mid seexda waddooyinka, sababtoo ah cidna kuma haysan oo umay joogin waddanka Mareykanka gudihiisa. Wuxuuna isku dayay Dangler inuu ku biiro ciidamada si uu u noqdo duuliye dagaal, laakiin nasiib darro bilowgii waa loo diiday ku biirista ciidanka, sababtoo ah waxay sheegtay dowladdu inay siinayso shaqadan ciddii hore wax u soo baratay ee ka soo baxday jaamacad. Laakiin muddo kadib Mareykanka waxaa ku yaraaday duuliyaashii ay helayeen ee ka soo baxay jaamacadda, waxayna go'aansadeen inay u furaan albaabka cid walba si ay u maraan imtixaanka lagu dooranayo duuliyaasha. Laakiin markana Dangler wuu ku guuldareystay imtixaankaas, wuxuuna intaa kadib ka shaqeeyay oo uu ka shaqo bilaabay meel moofa ahayd, isagoo dhanka kalena ka galay waxbarasho, ilaa ugu dambeyn uu dhammeeyey kana qalinjabiyay wixii uu jeclaa oo ahaa duuliyaha. Markana wuu xareystay mar kale inuu ku biiro ciidamada cirka ee Mareykanka, wuxuuna u soo galay imtixaankale waana la aqbalay markan. Markii laga qaaday imtixaankana wuxuu sheegay ninkii ka qaaday imtixaanku kasoo qaybgalayaashii in marka diyaaraddu hawada gasho ciddii wareertay ee ma tagtaan la qaadin doonin. Dangler-na wuxuu ahaa mid aad u maskax badan, markii imtixaankii bilowdayna wuxuu dareemay wareer, wuxuuna dareemay matag, wuuna fikiray sidii uu xalin lahaa arrinkan. Kadibna wuxuu bixiyey kabihiisii isagoo ku dhex matagay gudahooda, kadibna wuxuu ku celiyey kabtii lugihiisa oo wuu xidhay. Tababarihii markii uu yimid, Dangler wuu dareemay urta ka soo baxaysa meesha, laakiin waxba wuu ka waayey meeshii gabi ahaanba. Sidaas ayuuna ku guulaystay Dangler imtixaankii. Howlgalkii ugu horreeyey ee loo diray wuxuu ahaa inay burburiyaan isaga iyo diyaarado kale xero ciidan oo Fiitnaam leedahay, laakiin nasiib darrada Dangler howlgalkiisii ugu horreeyeyba waxaa la dhacay diyaaraddiisii, wuuna soo dhacay iyadoo aanay isaga gaadhin wax dhibaata. Halkanna waxaa ka bilaabanaysa qisada dhabta ee uu Dangler ku galay taariikhda askarigii ugu horreeyey ee ka soo baxsaday Fiitnaam. Habeenkii ugu horreeyey kadib soo dhicisii wuxuu ku dhuuntay kaynta, subaxiina wuxuu jeesaday dhanka meel barkada ahay siduu biyo uga soo cabo. Laakiin Fiitnaamkii way qabteen, waxayna u qaadeen tuulo, waxayna ku xidhxidheen oo ay ku tegtegeen dhulka. Muddadaasna Dangler waxaa loo ciqaabay qaab aad u adag oo aad u xun. Waxay ahaayeen qaar ka soo laalaadiya oo ku soo xidha geed, kadibna ku xidha wejigiisa meel ay ka buuxdo qudhaanjada wax qaniinta. Qudhaanjaduna waxay ahayd mid qanqaniinaysa Dangler ilaa wejigiisa uu ka casaaday uu barbararay. Sidoo kale waxay ahaayeen qaar dabada ugu xidha dibi, kadibna dibi geeriyada si uu u jiida Dangler dhulka. Macnaha si aad ayay u ciqaabi jireen oo ay u jirdili jireen ninkan. Muddo markii uu sidaas ku jirayna way kaxeeyeen Dangler, waxayna geeyeen tuulo kale oo ay joogaan 6 maxbuus oo kale, 3 ka soo jeeda dalka Thailand, 2 Mareykan iyo mid Chinese. Dhammaantoodna waxay ahaayeen qaar aad u dhuubtay oo jirkoodu uu aad u daciifay, dhibaatada aadka u darnayd ee lagu marsiinayay halkaas awgeed. Markiibana Dangler wuxuu ku fikiray inuu ka baxsado xabsiga, isagoo soo bandhigay arrinkaasna maxaabiistii kale ee kula xidhnayd meesha. Qaarkoodna way ogolaadeen arrinkaas, halka qaar kalena ay diideen, sababtoo ah meeshan lagu haystay waxay ahayd kaynta dhexdeeda, meel ay u dhaqaaqaan oo aadaanna garan maayaan gabi ahaanba. Laakiin muddo kadib dhammaantood way isku waafaqeen oo way isku raaceen fikraddii. Dangler-na wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo uu keeno qorshii laga baxsan lahaa meesha. Hawsha ugu horreysa ay qabanayaanna waxay ahayd inay raacraacaan ilaalada oo ay ogaadaan meesha ay dhammaantood ku sugan yihiin.
marka ay ogaadeen arrinkaasna ugu dambeyn waxay isku waafaqeen maalinta la fulin lahaa qorshahan ee ugu habboon iyagoo maalintii lagu ballansanaana awooday maxaabiistii inay iska furaan katiinadihii iyagoo adeegsanaya musbaar kadibna waxay ka soo baxeen meesha ay ku jireen heshiiskooduna wuxuu ahaa inay isu qaybiyaan laba qaybood si ay u go'doomiyaan ilaalada qaybta koowaad oo kaga imanaysa dhanka hore ilaalada iyo qaybta kale oo kaga imanaysa dhanka dambe laakiin qaybtii kaga iman lahayd dhanka dambe way iska baxsadeen wayna iska tageen waxayna kaga tageen dangler iyo saaxiibkii inay wajahaan ilaaladii keligood laakiin nasiib wanaag waxay awoodeen inay laayaan dhammaan ilaaladii intaa kadibna waxay go'aansadeen labadoodii inay raacaan webiga oo geynaya dalka thailand iyagoo samaystay laashar oo ay ku raacaan webiga ilaa ugu dambeyn ay gaadheen meel biyo shub ahayd oo aad u weynayd kadibna ay ka baxeen webigii oo ay beddeleen qorshahoodii wayna socdeen ilaa ugu dambeyn ay gaadheen meel tuulo ahayd oo laga guuray waxayna go'aansadeen inay ku nastaan halkaas oo ay fadhiistaan iyagoo halkaas joogana waxay maqleen codka diyaaradda maraya dushooda danglarna wuxuu bilaabay xilligaas inuu gacmaha u taago oo u qayliyo diyaaradda laakiin nasiib darra diyaaradihii waxay mareen dushooda iyagoon arag intaa kadibna wuxuu ku fikiray danglar qorshe kale uu isku tusi karo diyaaradaha isagoo go'aansaday inuu gubo geedaha laakiin diyaaradihii marka ay arkeen dabka waxay ku fureen rasaas iyagoo u malaynaya inuu yahay mid ka mida fiyetnaamkii wuxuuna ku qasbanaaday danglar inuu dhuunto uu ka baxsado meesha sababtoo ah waxaa laga yaabaa dabkan inay arkeen fiyetnaamkii oo ay soo daba raacaan dangler saaxiibkii markan waa naf oo uu isdhiibay wuxuuna rabaa inuu galo tuulada ka soo horbaxda uu weydiista cunto dangler wuxuu isku dayay inuu ka joojiyo arrinkaas laakiin wuu diiday intaa kadibna wuxuu go'aansaday dangler inuu u raaco tuulada oo aanu ka hadhin marka ay sidaas u galeen tuuladiina waxaa ku soo yaacay oo soo weeraray beeraley mid ka mid a beeraleydii ayaana ku dhuftay dangler saaxiibkii mididii danglarna wuxuu la dagaalamay beeraleydii isagoo ugu dambeyn awooday inuu ka baxsado oo ku dhuunto kaynta isagoo socdana mar kale wuxuu maqlay codka diyaarad wuxuuna si degdeg u soo qaatay caleemo geed oo aad u dhaadheer isagoo bilaabay inuu lula uu u taago diyaaraddii markana wuu arkay duuliyihii dangler wuuna u soo dhowaaday isagoon ku ridin wax rasaasa isagoo dalbaday kabtankii diyaaraddu idanka inuu badbaadin kara ninkan uu ka soo qaadi kara meesha dabcan waana loo ogolaaday arrinkaas wayna soo qaadeen iyagoo geeya oo ku dejiyay xeradii ciidan ee maraykan ee ugu dhoweyd intaa kadibna wuu badbaaday dangler kadib lix bilood uu lahaysta ahaa muddadaas oo uu waayay kala badh miisaankiisii waxaana loo sameeyey oo loo qabtay xaflad aad u weyn badbaadadiisa darteed iyadoo loogu dabaaldegay halkaas guusha uu sameeyey waxaana la siiyey oo lagu maamuusay bilo sharaf ugu dambeynna wuxuu dhintay dangler sannadkii 2001 kadib muddo badan uu la daalaa dhacay xanuuno ka soo gaadhay oo sababtooda ay lahaayeen dhibkii la marinayay muddadii uu halkaas ku xidhnaa qisada danglerna waxay noqotay mid loogu dhigo iskuullada dhammaan duuliyaasha maraykanka waxaana sidoo kale laga sameeyey qisadiisa buugaag iyo dokumentariyo iyo filimo filimka aan ka soo qaatay muuqaalada aan adeegsaday muuqaalkan dhexdiisana waa kan magiciisu intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeenna maanta ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto sabskribena saar haddii aad ku cusub tahay channelkeenna ogaal cusub waad mahadsan tahay.